jug culus baa gaadhay nimankaa ilaa xalay ilaa maanta ilaa caawadana ugu dambeysa fiidkii jug aad u culus baa gaadhay. Dagaalkii runtii waxaa loo galay sidii aynu doonayn anigu sidii aan doonaya maanta yaasiin 8 bilood kumaynaan soo jirin maanta waa saan doonayay maanta maalintaan sugaya baynu gaadhay maktuubta marka laga hadlo anoo wax badan hoos usii gelin oo aan hoos usii gelin laakiin xaqadu waxay tahay maanta waxa weeye halkaan doonayay anigoo nool inaan soo gaadho baynu maanta joog laakiin geeri dhaawac dhimasho waxaa anagu kama sheego waxaa bur amarka la geeya laga sheekay oo la baroortaa halkan ma taala waxaas anagu tii dhinta waxaan naqaanaa oo annaga ah inuu jannadii galay saasaa loo aasaya jannadii buu toosu galay ilaa waa helo janna maxaa loogu baroonaya ma qofkaagi oo jannadii galo arkaysa baad u baroonaysaa mise waa u farxinaa annaga waa u farxnaaba laakiin meesha laga baroorto waa halkan weeye caynaba iyo oog iyo burca iyo dhulkan baa laga baroortaa iyo halkiisa halkaasay baroortu ka baxdaa annaga ma aha. Waxaan arkayay maamulkii taagta darnaa oo maanta qoraal yani markaan ka wado maamulkii taagta darnaa waxaan u malaynayaa cid walba waa taqaanaa waa maamulkii 33 sannadood shacabkiisa u sheegi jiray iska daa ssc soomaaliya oo dhan baan u babac dhigi karnaa waxaa yani ciidankan dhisanay somalilan ciidankaa dhisatay soomaaliya oo dhan ayaan u babac dhigi karnaa waa nimankii taagta darnaaye ku andacoon jiray tuulada yare garowe waan gubeynaa waa nimankii ku hanjabi jiray sidaa ula socotiin waa nimankii ku hanjabi jiray iyagoo ma garata leh yuucadaan u soconaaye waxaan gubeynaa sidaa iyagu u dhigi jireen anigu garowe waxaan u aqaanaa caqsimade iyagu waxay dhahaan faysal baad ka maqleysaa iyo rag kaloo la mid ah oo dhahaya tuuladii garowe wallaahi waan gubeynaa haddii ma garatay haddii nala deyn waayo ma garatay haddii waxaan rabno gooni goosadkeenna iyo ma garatay haddee bunland waa nimankii ku hanjabi jireen calaa kulli xaal maamulkii taagta darnaa mukhtaarow waxaad ku ogaanaysaa qoraalka maanta ee soo dhigeen telefishinka qaranka waxay ku tilmaamaan ee muuse biixi uu isticmaalo wuxuu ku leeyahay tvgii qaranka ee muuse biixi ministry of defence of somaliland condemn coordinated attack by bunland state of somalia the notorious terrorist group and militia group yacni waxaan ku tusayaa inay taag daran tahay inay itaalkii iyo baalihii bal in laga rifay in baalihii laga rifay waxaad ku ogaanaysaa qoraalka tv-ga afka taliska muuse biixi ku hadla uu leeyahay maanta waxaana soo weeraray oo jab weyn noo gaarsiiyey oo najabiyey oo runtii baalaha naga rifay dowlad goboleedka bunland ee soomaaliya the notorious bay dhaheen ururka argagixisada ee gruubka magacoodana maysan ku dirin ma iyagaa garanaya iyo militia groups oo waxay ugu yeeraan iyagu huwanta ma garatay talisku markee dhirbaaxo kulul ku dhacdo waxaasay soo geliyaan social media waa dad yacni markaan ku leeyahay waa itaal daran tahay tani waxaasaan ka wadaa waxaan halkan ugu hambalyeenayaa u bogaadinayaa u mahadnaqayaa guul iyo gobonimo aan leeyahay ciidamada difaaca nafsiga ku jira ciidamada self defence forces of ssc ee difaacul nafsiga karaamadooda iyo sharaftooda runtii ilaalinaya oo 9 bilood oo taxanaha ah maamulkii dhihi jiray garow waan gubeynaa muqdishan holac ka maxaa la dhahaa ka rideenaayo soomaaliya anakaa ugu quwad weyn waxaan ahay power yacni geeska africa ah in maanta goodkii yaraaye goojcade goodkii yaraaye aad taqaanee goojcade ee maanta runtii ma garata waxaad arkaysana ku dhacay waxaa igu maqaal ah nin la yiraahdo gaashaanle sare wararku siday sheegayaan inkastoo anigu aan xaqiijin karin laakiin meelo fara badan anigu dee mar dhoweytaan soo kacayo waxaan ku jiraa baryahan ma garata late shift baan ku jiraa marka waxaan halkan ku arkaa nin la yiraahdo gaashaanle sare baashe maxamuud xaaji cismaan oo maanta dagaalkii laascanood halkaasi ma garata naftiisa ku waayey sida wararku iyo warbaahintu tilmaamayaan waxay sheegayaan waa ninkii saddexaad ama sarkaalkii saddexaad ee ugu maxaa la dhahaa aqoonta iyo waaye aragnimada iyo military strategies marka la dhaho waa ninkii saddexaad ee somaliland ugu experienceka ahaa waa nin odaya waa nin xaqdara iyo dulmi intuu burcoyo hargeysa uga yimi raba inuu dad maxaa la dhahaa nabad ah oo deegaankooda jooga inuu guryahooda ku gubo waa nin yacni deegaamadiisa intuu ka yimi dumar iyo haween iyo caruur macintay ma garaa inuu guryahooda ku gubo oo ma garatay halkaa madaafiic uga soo tuuro laakiin xaqii baa heshay maanta mukhtaarow dadkan reer ssc they not going nowhere waana power to reckon with dadkani dhulkoodii bay joogaan waana difaacanayaan mid baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anoo ma garatay ku dheereen ama hadalka dheereen mukhtaarow ururka argagixisada ee al-shabaab ee caruurta iyo ma garatay maxaa la dhahaa weenka iyo laaya oo qarxiya oo isku maxaa la dhahaa isku dhex qarxiyo yacni kumanaanka ka dira iyo kuwan soomaali
ميلان ومتلسك موسى وح الله على وح إسدامان أرجع حسدا إن الشباب يسوع ميلان وح وقلبه مكرت موسى هو جاميو الله إلى وح إسدامان ما شفت وهاي لبضوا عرور يدمر يوم حالدها مارتي أيه لاين يعني والرمان إلى عشور تودا خصب وقاضان وح الله على وح إسدامان ما شفته لكن هل جنكا إلا ده هو فيس ككوباد يفيس كلباد الدولة الفدرال كودو وحسن شيخ محمود قروذين ككيها هل جنك أساسي كسعودا تصالي أربعين كودر وح كوكل الدوينهين هل جنك حسن شيخ محمود ووضو وكجحورين يا أرجع حسدا أورك الشباب قبلاده هير شباب اللي يقل مدوب وح كم دوبي أيضا كي قرنك جيس تو جيس أو مدة الصوماليات أو دن أمدودي نقاله فدرال كأمدة الصوماليات دن لو قلت لقلي بشي عالمك أو مدرسن كنا مدرسن إن أرجع حسداسي الشباب عيد الدد لو سيبو ونقاله أمدة الصوماليات وعيدا كي قرنك الصوماليات أو قبلاده دن كيمي وعيدا مدي بشي عالمك إيو مسكحدي عالمك إيو أميسوم يوغانديس إيو إتوبيان إيو تشبوتيان إيو نيجيريان مقرات والله قلت المام 28,000 واحد صومالي كتشوها إيو واحد أوسي دير نمال الله مع ويسلي واحد صوتن أيا كهول قلي قل مدوقي هرشو هلا لكن SSC مختارو واسكو تشتين بقالة دولة ديد أما فدرالنا مقرات كما هول قلان شيب كود إيو حولو هود إيو مسكح دود إيو خبرت دود إيو أريقود إيو محالة دها عدود دود أيا كهول قليان عالمنا ما تاقيرو أمي صومنا ما تشوكتو هو أمي صوم يعني ده يسا مقرات een argagixisada Soomaaliland ayaan meeshan ka xoreenayna ma jirto dulkan SSC waxa xoreenaya oo isku tashay oo si hab isku tashi ah oo credit keda 100% fair SSC ee leeyihiin u guntaday waa umada halka deegaanka degan oo ururkan argagixisada ah ee al shabaab ka ah ee arurta iyo maatiida leenaysa oo duqeynaysa 9 bilood inay iska dulqaadaan dadka dhabarka u ritay waa reer SSC I hope I'm making sense dad badan waxa raba inaan meesha wax ka tuso SSC ciidan federal وحكمة هشو عالم وحكمة هشو أمي صمنا إسكبدا إيجا أجنت هذا إن أوركان أرجع صد أهي الصومالين الصد حي صدنا كسنة ذا ومد الصومالين هو بكو أول سنة إن إسكبد القاضان هل كسان كوسا جونا ذي إن عسان كقراعة إسكتاشي بلشو مدنمو كل يقبلنا الله هاي إذا ما نفس الدفاع كتيرة والربا إن ما تدو ذا يدمر كذا يمجرت عروت هذا كبد بعدين أرجع حسادة سوماليلان عروت جمارس وما سنتهي أنا يو ما سنتهي وحوي رنتي وأنت عشقتوي وأرجع حسوي لا أرجع حسوي يعني الشباب يو وحوي سوماليلان وسمد الله قانا مركا ورنتي وكل بدة رنتي بينكما شيء بينكما شيء مركا فوسي صاحبي روز لا ما مره وحوي خوف كنا استياسي ها مختاروس ورسوق في الدكتور محمد أو محمد قال إنه لا شو جا جمال ما كوتش ده أنا غير سوق اسم محمد قاحنوجا ونادر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام يا ود مختار صوم سوى عن محمد عنوها نبي هو كل يوم هلي رغبة كرة جيدة الليلي ما أنت هاي مرة سوى إسكبر رأنتي بي مرة سا محمد يا إنا مردم بي ليس أجن هاي نمان كان قونا قوصت كا نينها كان كتير هي سكرات بها دكار وحولي يتري أنا كفتام عن هذا ورادة كتور ما أفكر الله بالله عوان لهذا يسوما إلا هو بربور يسا بيو لهذا بورن تري موقته هورت ما أنت ودادي بربركا وشيك تري يسو بيورت اي عقاها السعرين هاي سوانو كوتا ماما دا لبا حاق داره كوهشي سي حاقي كوعلو بان قروب كي افتوبي محان كورا داي قبلة دو قوي مقعان قومستيهي مارتي كومدو بي مانتا دي وين اركينا باش اي مريسو من دوان دين شيغي داقالك كسودا لاس عانوت هادا هادالك هيغا آد وحاوي عاوان ولو قف ولو انوت كريسو Soomaaliyeed ma aha dagaal dad lagu duuniyo ma aha dagaal la xajalo ay laga ay ka hayso nimankan hada dagaalka wada Soomaalinimo Muslimnimo ehelnimo ma aha laakiin waa dagaal istaraatiijiyad oo lagu duuniyo dhul iyo resources ka dhukaasi leeyahay lagu qaato wax kale haba yaraati waxa weey dagaalkani la wado ama sheegashadan leeyahay Soomaaliland wax kale kuma bay iskareysna qof waliba wuxuu saw مجا عن Soomaaliland مستعمر كي أو ياشين لاي وكتبي وحوي ومجا أفكارشو ومجا
ay isku afkartaan walaalaheena kale ee inagu naqaano heer Sheikh Sahaq ama in oran jirnay waxa weeye Arsenal horta qof walba taa hoosta ka hari waxa uu arkin magacan inuu yahay magac maxaan ku raadiyay dadka ka dhaxeeya waana idin sababaynaya bal qof kasto oo fiirso shakhsi kasta oo kasoo jeeda beesha heer Sheikh Sahaq waxa weeye halku dhigis waxa weeye inagu haddeenu nahay Soomaaliland booranaya inagu haddeenu nahay Soomaaliland reer Hebel way tagay war reer Hebel ka tagay wuxuu hashumaankay ka dayma masar bay laqday reer Hebelka aad sheegayso ee tagay ee dhukooda aad raasanayso miyuusan laantan ahayn taas waxay ku tusinaysaa in dadkani astaanta ama sumada ee magacii oodii tribalismka ay saaq ay u bedelaan ay tahay inay isku afkartaan oo istaraatiiji ahaan iyagoo ka duulaya si diblomaasiyadeysan ay ugu dagaal galaan magacan maxaan ku raadiyay ingiriiska uu bixiyay ee magaranka Soomaaliland tan marka ninkasta ugu inuu sanahayn magacaasi magac ay common ka yihiin dadkii maxaan ku raadiyay waqooyiga Soomaaliya ama reer waqooyi maaha hadda waxa laga yaabaa qolyahan aan wadi halgankii bilaabin ee maxaan ku raadiyay reer awdolol iyo ciisaha iyo weli waxa lagu yaani handadaya ama maxaan ku raadiyay lagu sawsawinaya Somaliland bati Somaliland waqoys waxa weeye marka waxa weeye maanta waxay talabaad ay adeegsadaan waxa weeye qofkii aan Somaliland doonay yaani dhulku waa Somaliland waxa qofkii Somaliland doonay inuu dhulkaas kaga tagtaas waxay ku cadeynaysaa waxa weeye in istaraatiijiyada dadkan ay ka duulayaan ay tahay mid siyaasadeed oo ah dhul doon iyo dhulka dhaqaalaha oo ka buuxo in ay noqoto boqortooyo yaani hal qoys uu leeyahay wixii markaa soo haray ee maartay iyagu ay u arkaan inay minority ay ka dhigtaan ay noqdaan dad iyagu ay kalkilada ay ku haystaan oo maxaan ku raadiyay ku adeegtaan oo ku shaqeystaan laakiin xaqiiqatan waxaa looga baahan yahay dadkii waqooyiga Soomaaliya lahaa in aan ahayn beelahaas aan ahayn in ay ogaadaan intay goor goorti waxa la dhici isku inta loo midida loo soo siduu baqtiyaa maanta waxa weeye reer SSC way tashadee war samaroon iyo maxaan ku raadaya ciiso waxa weeye weli waad hurdaane waxaan leeyahay war hurdada ka kaca maanta waxa markaa markaan lahaa waxa weeye laba xaq dara kooshiisay xaqi ku celoobeen halganka Isaaq istaraatiijiyadoodu ay ku duulayeen markii hore waxa weeye waxa hormood ka ahaa lixle yarag badan baa dameysa ku jira garxajis laakiin nasiib wanaag kuwii u ahaa iyagu key masterka u ahaa iyagiiba maanta waxaa laga dhigay in waxa weeye la cadaadiyo in loo diido inay waxa weeye Isaaqnimadii iyo maxaan ku raaday halgankii ay ismada Isaaq u soo galeen waxa weeye in iyagii la toosiyo bahasha siyaasaddu wax yaani in cajaayib tahay iyagiiba maanta waxay yihiin deheerka ay marayeen waad arkaysaa in waxa weeye xataa alliance-gii jeegaantu ay u cadaysteen inay ka midaysan yihiin inaysan u ogoleyn in maxaan ku raaday ay tala ilaa Isaaq ay gacanta ku qabato ama ay gacanta ku qabtaan maxaan ku raaday garajis oo maadaama inagu haddaynu nahay Soomaalida kale aynu ognahay hoggaanka Isaaq inuu ahaan jiray garajis laakiin waxaad moodaa garajis nafsiyo badan oo uu ka galay Soomaalida ay ka galeen ama daaradaha ka galeen ama Soomaaliha ka galeen maanta inay dhalkiyoodii hayaan laakiin waxa weeye qofku dee wuu ku faawaakaa waxa weeye maanta waxa weeg uu iyagu waxa weeye ay maanta taladooda iyo midnimadooda iyo maxaa ku leeyahay ay kusoo noqon kartaa iyagoo Soomaali wax la qaybsada oo Soomaalidii markii hore ay qoriga u qaateen ay islahayeen waxa weeye wax baad helaysaan iyagoo markaa Soomaalidii maanta cafisna weydiista kana mid noqda halgankana ka bilaaba maanta say beerta gacanlibaxa ku bilaabeen ay hargeysa ku qasbaan jeegaanta inay geeyaan maxaan ku raadayay waddankii Soomaaliya ay dhahdaan caasimadii Soomaaliya Soomaali baan ku casuubeynaa meesha leeda Hargeysa caasimadii Soomaaliya aanu ka dhigaynaa Hargeysa walaalaha Soomaaliyeed hanoo yimaadiin.
ترادا هدي اي كرحة سخاطان وحاوي وحاي نقونيان تاريخ دا وحاي كجريان بالدهبه وحاي نقونيان داد سبدل سياساتيد او وناكسن داليي شادينا دي وحاوي خالدكي اي قرين وحاوي صحي ماانتنا وحاوي سوماليا وقادي افتيوان ايش لكن لقي يميرونتي وميل ادو فبي اهيد داد عرونتي وحاو ميل وقولين بحال عليا وحو سميسنا آني كيرين وحال عليا وحو ديار صناع وعي فليين حتى آنو كيرين لكن دي دادني داد أهان قناة أوروني الحمد لله عن تعاذو فرق بدن هايستي وما دعاذو بلعرنها قرب يقاشان عاذو بدن وحريره ده معركة كري هايستي أي أهايين توفيق دون باكل كمغرين ما أنت نهير وحيد شوغان إن أي ديغان ندو دينا بقول كيبا معركة سقاشن أي قانتو دو كتيرتو دولد نمان رونتي أي نستين عنو ملاينا يا وارين آدي آدو تاريخي ولي بقييق الصوماليا رونتي أرين آدو تاريخي كتاعي داد دقال كنو عاسو سعودي هادان رونتي دولد نمو لستي not only le dowlad nimo distan laakiin dowlad nimo runtii ay aanay degdeg ku dhisin laab la ka aanay ku dhisin aad iyo aad looga baaraan degay laga dooday aanad weey baad maayo dabeedana doorashooyin la galay doorashooyinkii la galay lagu kala guleystay lagu qanacsan yahay waxa weelay suuga hanbaliyeeyay maantana shaqeynaysa ay haystaan waa runtii nidaam moral uu noqon karo Soomaali inteeda kale waa waxay Soomaalida runtii guud ahaan baa ku faani karta weeye hadana waxa weey wataaso dagaal bay gacanta kala runtii ay maaragtay ee difaac ay maaragtay ku hayeen alxamdulillaah ilaahay baa maada maatay iskale runtii la faani maayo laakiin waxay ahayd dul aad iyo aad taariikhi ah dhanka kalena nidaamkaas goosatada ay musabbi waa nidaamka burburaya dhan walba marka ay noqoto cududii military way markii hore aad iyo aad u faani jireen waa mid aad iyo aad loo wiiqay waa mid maanta madaxa laga guray oo dhamaan nimankii hoggaamiyasha jeneraalada ahaa ay badidooda 170 god galeen oo badan oo kamid ah inay daawac yihiin hataa ku usbaaye la keenay dibooga aha in badan oo kamid ah xararay waxtay weeye inta kalena kulli waxaan u maleynayaa sas aad u badan bay hadda qabaan waa dad kulli hadda si socdo oo lagu daba jiro dhaqaalahoodu burbur aad u xoog la gaaray siyaasadoodu completely waxayna oran karnaa mid aad loo baabiyay weeye meesha kaliya uu ay ka sii raaqraaqayaan hadda waxa weeye dawladda Ingiriiska oo dagaal aad iyo aad u xoogan dadkan deegaanadan kula jirta iyo Soomaaliyaba raantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo ay dalil aad u fara badan u hayno haddana dadku waxaan ay ogeyn culayska saaran runtii inta uu leegayay dawladda Ingiriiska oo ah cadaw koobaad ee Soomaali ay leedahay horeyna dalkeena in badan oo kamid ah uu kala googoysay haddana been hold reyno tahay waxaad u fara badan baa kaga xiran Soomaaliya wax walba Soomaalidu hadda ay caalamka uga baahantahay iyaga ku xiran yihiin aad iyo aad been runtii culays badan u saartaa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya taasa markaa waxay sababtaa run aad u fara badan oo deegaan laga filayeen inay ku kacaan ay dawladdu ku kacday madaxdeedu still waan ku dhaliilaynaa waayo hadii ay dhiranaan muujin lahaayeen wax badan bay isbedeli lahaayeen laakiin dawladdaas Ingiriisku aad waxay isugu deysay sideed dibrood ee hadda la soo dhaafay usbi meesha lagu hayo in ay dadka aad iyo aad u hoosaasiyaan oo ahaayay wada xajood nabadeed oo been ah ayay intaa wadeen imri dheerar si bay uga ahayd usbi dib isu habeeyo dhaqaale horle u helo rasaas iyo hub u helo ciidamo u helo intaas ayay runtii ay uga dan lahaayeen iyagoo islahaa guul degdeg ah gaaraya laakiin waxa ilaahay mahadiyay dadku inay maaragtay wax walba uu helay ay runtii mar kale ay riyadiisi been ka dhigeen laga adkaaday Ingiriisku marka kale hadda wali rajmayna rajad digin wali way suxul duubaya dadkan sidii u hagar daameen lahaayeen laakiin dadkan hadda go'aan waxay gaareen 8 bilood waa waqti aad iyo aad runtii u filan oo rajada nabad runtii fursad la siiyo fursad walba runtii la siiyeena waxa weeye dhinaca Ingiriiska iyo Musabbi ayay ka socon weeyday Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga sheegay inuu yiri Muuse Biixi qof bila aadana oo ka been badan maan arag uu yiri marka taalifteedu xataa waxay meesha runtii ka saartay kalsoonidii uu Xasan Sheekh laftiisu uu Muuse Biixi ku qabay ay runtii meesha ka saartay maadaama balan qaadiyay aad u fara badan oo tirabeela intuu u sameeyay isaga iyo beesha caalamka haddana uu kaga baxay marka aad runtii waxaan rabaa inaan kaga baxo aan ogaadin jeediyo madaxweynaha iyo maamulka cusub ee SC Khatuma loo doortay iyo sida ay wuxuu wadaan taba aad iyo aad baan runtii ogaadinaynaa sidoo kale waxaan bogaadinaynaa runtii nidaamkii hore oo iyaguna waqtiga ay ku soo shaqeynayeen markaad eegto aad iyo aad iyo aad tii maaragtay wax lagu farxo ahaa laha ay gaareen aad baad maasan dib dhammaan kara waa idin soo celiyay raallika hadaad bay dheeray amayas dheerayn maad dheerayn anaga runtii wax way aad baan ku dhegaysanayay iyo dhammaan tiimba aad marka maad dheerayn de ka hoosna waa tahay runtii waxaan u malaynayaa raallaha kale mar hadii ay mashquul yihiin